shacabka ku dhaqan magaalada Laascaanood ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay adeegga koronto ee magaalada Laascaanood iyadoo shirkadda Leer ay sarkac ku sameysay qiimaha Leer waxaana ay ku soo beegmaysaa xilli xirbira baahsan uu ka jiro gudaha magaalada Laascaanood iyo dafaaca caalamka. Bulshada gobolka Sool ayaa shirkadda Leerka ku eedeeyay inay cunaqabateyn ku soo rogeen bulshada magaalada waana kuwan iyagu arrintaas ka hadlaya. Bismillaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin, ilaahay baa mahadlay marka hore. Waxaan ku sugannahay gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Magaalada xaaladeedu wallaahi waa nabadgelyo maasha allah. Kulley abaaro iyo sixirbar iyo waxa laga cabanayaa marka dee bulshaduna kulley waa laba qaybood isugu jirtaayo dee kulley bulshadu inta jilicsan waa badan. Marka waxaan ugu baaqaynaa dee maamulka gobolka iyo kan degmadaba waxaa iska jira sixirbarar, sixirbararkaas inay xukuumaddu wax ka qabato waa ugu baaqaynaa marka ugu horeysa. Marka labaad waxaan u sheegaynaa qoladan shirkadda Lesco Leerka magaalada ka qaada waa ogtihiin oo Leerka iminka waa qaaliyoobay. Waxaan ugu baaqaynaa inay ummadda u naxariistaan. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa inoo naxariisanaya. Rasuulku waa tuulaha calayhi salaatu wasalaam, irxamuu fil ardi wayarxamakum man fi samaa aw kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, isu naxariista ilaahay baa subxaana wa tacaala idin naxariisanaya. Marka qoladan Leesco waxaan leenahay ummadda u naxariista waa ummaddii aad konta ka sano aad ka qaadanayseen Leerka iyadoo xaaladdu ay iska xun tahay iminka oo xaalado adag lagu jiro. Haddana Leerkii inaad laba jibaarteen waa ka warhaynaa. Marka waxaan leenahay Leerkii bartii aad ka kaxaysan ha lagu soo celiyo, ummadda ha loo naxariisto. Qoladan maamulka gobolka iyo maamulka degmadana waxaan aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Gaar ahaan waxaan halkan aad uga mahadnaqayaa maayarka degmada oo ruuxaantii waxqabad weyn la noo muujiyey haddaanu gobolka Sool nahay. Maayarka aad baan ugu mahadnaqaynaa. 8 bilood isagoo xukuumadda iyo xilka hayay ayuu laamigii halbowlaha magaalada u ahaa jajabnaa uu noo hagaajiyey. Kuwan kalena waxaan rajaynaynaa inuu noo hagaajiyo. Aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqaynaa golaha deegaanka iyo maayarka Cabdiraxiin Cali Ismaaciilba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi. Bismillaahi raxmaan raxiim. Anagoo ah bulshada ku dhaqan magaalada Laascaanood siiba ganacsatada waxaanu ka cabanaynaa sixir bararkan ay kiciyeen shirkadda Leerka, shirkadahan isbiirsaday ee Sool Power iyo marka waxaan leenahay iyadoo awalba wax walba nagu kacsanaayeen, hadday shidaal noqoto, hadday noqoto maciishadii kale, dee inaad Leerkiina kicisaan maaha. Kaalmada Real hala garanaysaaye dee halkaa dibha loo eego oo bulshada yaa dibha loo eego wax walba haddana cirkay marayaan. Dee haddii guryihii Leerkii iyo garanaysaaye dadkii isma wada bixin karayaan oo dadku isku wada mid maaha. Marka dib dadka ha loo eego oo yaan garanaysaaye yaan tiina un raacnine. Waan raxiim, waxaan rabaa inaan ka hadlo arrintan Leerka magaalada Laascaanood. Leerkii oo lagu kordhiyey dadkii shacabka ah, waan ognahay caalamka waxa ka jira sixir barar. Shirkadda Sool Power waxay ahayd lagama filayn inay waxaas oo kale ku dhaqaaqdo ama inay bulshada ku qaaliyeyso Leerka, iyadoo lala socdo xaaladuhu meeshay marayaan, abaaraha, sixir bararka, waxa weeye wax walba. Shirkadda Sool Power boqolkiiba konta waxaa la yidhi waxay isticmaashaa solar. Marka waayba iyagoo isticmaala boqolkiiba konta solar isticmaala ay dadka ugu badinayaan, iyagoo ugu soo gabanaya shidaalka qaaliyoobay. Arrintan waxaa leeyahay shacabku ha ka kaco, yaan la aqbalin. Leerkan waxaa leeyahay yaan la bixinba, haddii waxa weeye lagugu laba jibaaro boqolkiiba boqol. Dee waxa weeye wada hadal baa ka furan arrintaa. Shirkaddana waxaa leeyahay war dadkiina u naxaa, dadka waa laga Leesco waxba kuma celisaan dadka, lacag un baad ka gurataan gobolkan. Halkan caabatinka iyo baaqa hala qabaa bulsho weynta ku nool magaalada Laascaanood oo ku aadan shirkadda Leerka ee Leesco. Horta waa ayaan daro in maanta bulshadiiyada ku jirta abaaro iyo xilli adag oo sixir barar adduunka uga taagan yahay, bulshadiina lagu sii daro allah mustacaane leed xadhaafa oo maalinba joogta ah, maalinba in kor loo sii qaadayo. Halkanba waxaan kasoo dirayaa laba baaq. Baaqa kuwaad waxaan jeedinayaa wasaaradda tamarta iyo macdanta ee Soomaaliland, idinkaa maamulka ah meeshan, idinkaa maamulka oo maamula wasaaradda tamarta. Waxaan leeyahay shirkaduhu haddii maamul saxa meesha ka jiro, shirkadii waa in loo sameeyaa ama shirkadihii dee qiime ay ku shaqeyso oo bulshadii aan tacaddi ku ahayn. Wasaaradda waxay u shaqeysaa bulshada qiime macquula
waa in loo jaangooyaa shirkadihii ama mid leer ha noqoto ama mid kale ha noqoto. Qiimahaas aan shirkaduna aysan ku khasaarin bulshadiina aan tacadi ku ahayn. Qodob kale aan soo jeedinayaa, waxaan soo jeedinayaa shirkadda Lesco aan leeyahay, war waqti adag baynu ku jirnaa bulshadan waa bulshadeennii, aynu u naxariisano bulshada yara ku jirta aan leerka bixin karin aan awoodin. Xilliga abaaraha iyo sixirbararka adduunka ka taagan yahay, maciishadii oo meel kasta qaaliya, haddii leer xdhaafa oo la yihahdo halkii kiilo wado waxa lagu dalacayaa $1, dee bulshadii qaar aan awoodin baa jirta. Marka dhaqaale xilli la eegaan lama taagna, waxaa la taagan yahay xilli la isu gurmin lahaa ee wax la istari lahaa. Waana xilli adag baan leeyahay ee bulshada leerka laga khafiifiyadana. Waa Barkad Nuuriye, Telefishinka CBA, magaalada Lascaanood ee xarunta gobolka.